afka isanka ciid loo guray markaas saxma loo diray saxariir gabar yar oo dadeeda lagu qiyaasay 4 ilaa 5 sano jir ayaa maanta waxa meedkeeda laga helay xaafadan oodweyne degmada Daynile ee magaalada Muqdisho taasi oo dadka arkay ay sheegeen in jirdil loo geystay sidoo kalena la ceejiyay ciid sanka iyo afka looga shubay waxayna sheegeen in meedkeeda ay ku soo baxeen iyadoo halkan uu yaalo qaar ka mid ah dadka halkan isugu soo baxay waliba mid ka mid ah raggii iyo haweenkii ku soo ayaa waxa ay nooga warameen dhacdadan iyo inta ay ka og yihiin gabartaas hooyadii ka dhimatay sabar iimaan Allah ka siiyo waxaan u sii dar lahaa ilaa bedelkeeda Allah u sahlo waxaan dhaalaa dowlad waxaan ku casanayaa gabartaas inay dilkeeda wax loogu qabto haddii dil walba saan oo ku dhaco looga fiirsado najiid ma ahan haween walba haddii gabar Soomaaliyeed la kubsado haddii caruur Soomaaliyeed la kubsado mana naqanayso waa ubixii waddanka gabadha haddii aragtay muwax jirdil oo korkeeda ku yaalay gabarta halkaana dhaawac ka yaalo korkeeda ceeji oo ku taala afka isankana carawa uga buuxda waana ka dhaaraaranta wax loo gagsi karo ma ahan hoos Soomaaliyeed ah xanuunka hooyada qabta ka daran iyada naga qabta hooyada dhashaa ka qabta anaka si aad aan ugu kulaane waxaan ciidanka sharafta badan dawladda sharafta badan waxaan ka cusaneynaa inaan waddankooda ay ciseeyaan ubixii Soomaaliyeed oo hadda soo baxay inaan wax u qabtaan shacabkaas Soomaaliyeed oo dhammaan meeshan ku baabacsan gabartana meel halkaas oo ooda la gashtay waa kubsi aad loo geystay waa kubsi iska dhex waa gabar yar adeeg loo soo diray dhinaca adeeg u taale waa lacaga u taale kabay wadatay xijaabkeeda lagu ceejiyay كل نفس دائقة الموت نف والبوحيد الدمين يسا جيري هل كان ساك وعنك صوب عناي جبر ير ودا آد الشنجر إلا أفر سنجر رنتي مركي لا أركي بدكو أرققح إيو عبسيا يدرمين مركا رنتي واحد دلي كلي من نقان ilaa haddana hay'adaha amaanka ee degmada ayaa hawsha sayada la wareegay iyagayna qaaday waxaan halkaa ugu tacsiyeynaa umadda Soomaaliyeed dhammaan gaar ahaan ehelka ay gabadhaasu ka maqan tahay waa gabar yar oo miskiina kolley nin ama naag waxa dilay ma naqaan qofka dilay qof insaana ama ibn aadana kuma tilmaami karno marka waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed qaasatan ehelka gabadhaasu ay ka maqan tahay sabar iimaan Allah ka siiyo bedel qeyr qaba Allah ka siiyo ummada noocaas oo marasta masaakiinta dadka gabdhaha wiilaba gabdhaha waxay ku jiraan dadka masaakiinta ay ummadaasu Ilaahay uu makansiyay ku jiraan waxaan cusan lahayn in laga qabto oo hal meel loogu soo wada jeesto Soomaaliya oo dhan way ka dhacday arintaasu gobol ay ku kooban tahay habeeraatay ma jirto qaasatan magaaladan Muqdisho baryahan dambe waa ku soo badanaysa marka waxaan dooneynaa in ummadaas laga qabto dadkaas masaakiinta oo marasta si degdeg ah dhanka kale qaar ka mid ah dadka xaafadan degan ee ku soo baxay gabadhan meydkeeda halkan laga helay yarta ah ee 4 ilaa 5 sano jirta ah ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in ay fajac ku noqotay kadib markii saakay ay ku soo waabariisteen amaba barqadii saakay ay arkeen gabar yar oo meyd ah jirdil xoogan loo geystay isla markaana dhex taala geedo iyo ciid halkan ku yaala taasi oo aysan garan ilaa haddana waxa la sheegay in aan weli la garan ehelada gabadhaasi maanta waxaa degmada Daynile ka dhacday gaar ahaan xaafadda Oodweyne kadibna xaafadda Assista loo yaqaano dhacda aan la yaabnay in badan aan qulubta ka maqalnay laakiin aan aragti aan u arkin dhacdadaas waxay tahay gabar yar oo 4 sano jir ama 5 sano jir ah maanta mar 5 saac camal ah soo kacay waxaa arkay gabadhaanu leeyahay meeshaana lagu dilay intaas markaa arkay kadib iyo gudoomiyaashii oo xaafadda imaadeen kadibna gabadhii la qaaday intaas maanta arkay gabar yar oo 4 jir 5 jir meel aan lagu dilay saakay 5 saac camal meelahan shan lagu arkay dadka aragtana waa la qaaday oo dadkeedina ilaa lama helin arrintan oo ku soo badiyay maalmaha Soomaaliya
أمد كم هذا ما تعرفنا نجا. بار نمت كله وحاقو حرين مصر كذي بارك الله ودوجي وقارت له ودوجي. أفكار سان كعيد له قري. مركز سحمة له درس حرير. لا ما أمان كإمام الكتاب ماذا ديني له هل كان سو قري أي واحد أي قبل يرتاهد دا يرتاهد سدوا كله شردل ك لوج يستي لند دلي هل كان كقاعدة يو قاعدة سلقة دك ماذا وحنا لا شيء إن عددا أي تايم دي هو رئيسي حافظا كده عدد إذا مر كان عددك فجأة كنا قطعي معلمي دمنا واحد مقالة مقدسة كده عيي دعوين فجأة تاسي عددك أجوبك لنا يا بين بلشة مقالة مقدسة عبد الكريم على هذا وربعين تجوب جو مقالة مقدسة